magaalada muqdisho habeenkii xalay waxaa gacmaha isula tagay ciidamada kala taabacsan madaxweyne farmaajo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka waxaana dagaaladaasi ay sababeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac kuwaasi oo ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah magaalada muqdisho war saxaafadeed ka soo baxay qaramada midoobay ee soomaaliya waxaa looga hadlay dagaalada xalay iyo shalay ka dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka banaadir kuwa u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee soomaaliya iyo kuwa kale oo kasoo horjeeda muddo koror si loo sameeyo hay-adaha dowladda ugu horreyn qaramada midoobay ayaa cambaaraysay rabshadaha kasoo cusbanaaday magaalada muqdisho waxaana sidoo kale ay walaac xoogan ka muujiyeen iskudhacyada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa daacadda waa siyaasiyiinta mucaaradka sidoo kale qaramada midoobay waxay ugu baaqday dhinacyadu inay isxakameeyaan wax walbana ay ku dhammeeyaan wadahadal iyo deganaan baaxda qaramada midoobay ee soomaaliya waxay si aada uga walaacsan tahay iskudhacyada ka dhacaya magaalada muqdisho waxaana ku boorina dhinacyada oo dhan inay muujiyaan isxakameyn ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay qaramada midoobay sidoo kale warka waxaa lagu yidhi rabshaduhu xal uma aha ismariwaaga siyaasadeed ee hadda ka taagan dalka waxaana si degdeg ugu baaqana dhammaan dhinacyadu inay si dhaqsa dib ugu laabtaan wada hadal degdeg ah hadalkan ka soo baxay qaramada midoobay ayaa ku soo aadaya xilli maanta magaalada muqdisho ay degan tahay kadib dagaaladii xalay iyo shalay ka dhacay gudaha magaalada caasimada ah cabdirasaq axmed cabdikorantow wararkaas news tv